السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كان واحد كوب برندونا هدو الله يراه دو واحد الله يقان ويكي وحين نقانا ويكيبيديا أو فري إنسيكلوبيديا وويب سايت عالمية ويب سايت كاسو قف والبا أوودو إنو أكاونت سميستو إسلامر كاسنا كقيب قالو قرال كوحلا قريو هذا فري إنسيكلوبيديا أما ويكيبيديا وحكا كوبان يهي filiyadan artist biography geography and history maths science society technology all portals account ban samaysanaya filiga aan raba kasoo qaad history ga galaya markaan account ka sameysto halkaas aan wax ku qoraya ila shan kun lix boqol iyo intaas oo kun oo article ayaa ku jirta qof walba editing buu samayn karaa sidaas si la mid ah moodle ku wuxuu leeyahay wiki oo maxaa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay inaad ardada u sameyn kartid platform ee cilmi baaris ku wada sameeyaan article isku wada qoraan buugaag ku soo wada saaraan iyagoo iskaashanaya qof walba araadiisa iyo fikirkiisa iyo waxa uu ururiyey inuu keeni karo oo meesha uu ku qori karo si arrintan u sameyno waxaan sameynaynaa wiki ayaan abuureynaa oo aan ku dhex abuureynaa koorsadeena dhexdeeda haddaba wikigu wuxuu ka mid yahay activity-yada waxaan tagayaa meesha aan rabo wikiga inaan ku abuuro waxaan rabaa casharka koowaad wiki inaan ku abuuro add baan leeyahay maadaama activity-yada ka mid yahay liiska activity-yada ayaan ka raadinayaa wiki waa kaas waa ku darayaa wuxuu i geynayaa page page-kaas oo aan magac u bixiyo page-ka page name-ka aan sameeyo isla markaasna choices-ki kala duwanaa aan samaysto ama doorashooyinki kala duwanaa wikigan magaciisu waa wada shaqaynta waxaan leeyahay fadlan ka qayb qaado wada shaqaynta iskaashiga ardada weedaas yartaa si loo soo dhigo course page-ka waxaan leeyahay display wiki moodis buu leeyahay halkan waxaa ku jira laba mood collaborative wiki iyo individual wiki individual wiki waxa weeye waa meel qof walba oo ardaya inuu meel yeesho meeshaas wax ku ururiyo haddaba meeshaas haddii aan abuurno individual wiki kama duwanaanaysa notebook taas waxa weeye collaboration ma jirayo meel wax lagu wada qoro maahe qof walba meel gaar oo wax ku qorta ayaa u samaysay laakiin anagu waxaan rabnaa hadda meel wax lagu wada qoro oo qof walba uu fikirkiisa keeno page name ayaan abuureynaa page name keenu waa cilmi baarista waa ka gudbeynaa formatka iyo waxaas waa ka gudbeynaa activity completion waxaan leeyahay activity-gu completed ha ahaada manually ardaygu markuu dhameeyo isagu ha tig ha saarto oo saxda ha saarto xilliga ugu dambeysa oo ka qayb qaadashada wikipediaha wax qoraalada lagu sameynayo waxa weeye waa juun soddonkeeda waxaan ku dhufanayaa save and return to course walaalayaal waxaan ku guulaystay inaan abuuro wiki mar haddaan wiki abuuray weli shaqadii abuuristu igama aysan dhammaan marka aan wikiga unko oo abuuro gudihiisa ayaan gelayaa shaqooyin kale ayaan ka qabanayaa waxaan abuurayaa meeshii wax lagu wada qori lahaa waa sax beige baa jira new beige title baa jira laakiin new beige kalaan abuurayaa create baan leeyahay waxaan abuurayaa meel wax lagu wada qoro ama qaybo kala duwan tusaale ahaan ka soo qaad waxaan rabaa filiyada kala duwan ee cilmiga ah in wax laga qoro tusaale ahaan waxaan rabaa faculty-gu waa faculty of business waxaan rabaa in wax laga qoro tusaale ahaan human resource management issues in wax laga qoro ayaan rabaa labadaas bracketiskaas ayaan isticmaalayaa sidoo kale waxaan rabaa in wax laga qoro outsourcing-ka
outsourcing waa taqaanaan waa shaqaale dibadda la geeyo sidoo kale waxaan rabaa in wax laga qoro waxa loo yaqaano maadaama aan business ka hadlayno small business failure in Somalia walaalayaal hadaba mowduucyadan kala duwan aan soo on intaan doona ayaan abuuri karaa create waxaan doonayaa marka dadka cid walba meeshay danaynayso inay cilmi baarista ama warbixinta hiisa ku shubto sidaad aragtaan walaalayaal waxaa noo soo baxay intaasoo fildi baan haysanaa human resource management issue ciddii wax macluumaada ka haysa halkaasay ku shubaysaa waa gelaysaa halkaasay ku dhufanaysaa warka ugu horreeya aniguba aan bilaabo halkaa ma ku dhufannay create baan leeyahay qoraalka toos baan u gelinayaa marka bej cusub oo la abuurayo ma leh qoraalka toos ayaan u gelinayaa strike baa jiraan leeyahay tusaale ahaan waxaa dhacday in shaqaalihii dowladdu ay strike sameeyeen kadib markii miciishadii ay qaaliyowday mushaharkuna uu yaryahay shaqaalaha dowladda dowlad wadaaga waa federaalka wadaaga soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen waxay sameeyeen shaqa joojin kadib markii mushaharaadka lagu kordhiyo canshuuraha kadib markii canshuurta macluumaadkan ayaan soo helay waa seef baan leeyahay halkaas waa xifdiyey maxamed baa imanaya ama cali baa imanaya isaguna wuxuu leeyahay war kale ayaan soo helay oo ah human resource an issue ah haye muxuu sameynayaa edit marka mar haddii aan anigu bilaabo warka geliyo waxaa ka dambeeya waa editing qof walba waa edit garayn karaa xataa waxa meeshan ku jira ayuu edit garayn karaa waxa aan qoray ayuu inta u yimaado wixii qaldan ka saari karaa oo waxa saxan ku qori karaa ama wax kale ayuu soo kordhin karaa qof walba isagaa editor ah qof walba ka mid a tiimka koorsadan ka qaybgalaya waa editoris meeshaas qof walbo naga mida wuxuu awoodaa walaalayaal inuu sameeyo cilmi baaris inuu iga raali ahaado xoogaa qadka igu culus qadka ayaa igu yara culus halkan anigu waxaan qoray walaalkay wax ka duwan buu keenay wuxuu yidhi shaqaale gaaraya ilaa 100 ruux ayaa laga eriyey xarumaha dowlad wadaaga Soomaaliya ee Muqdisho xarunta Muqdisho tahay walaalayaal and so on safe buu leeyahay qof walba oo koorsadan ka mid a wuxuu awoodaa inuu fiildiyadaas kala duwan wax ku daro bal aan fiirino aan dib u soo galno haddana bal aan soo galno sida ay tahay aan fiirino wiki waa kana wiki wada shaqayntii weeye ina geli qof kale ayaa soo galay ka soo qaad shukri baa soo gashay cilmi baaris baa la sameynayaa shukri waxaa halkan yaalla waa human resource management outsourcing weli beech looma abuurin waxba wax laguma darin calaamada riidka waxa weeye weli wax macluumaada kuma jiraan idan macluumaad bay rabtaa inay ku darto outsourcing waa shaqaale dibadda loo dhoofiyo oo meelo kale la geeyo waxay leedahay haddaba warb say ugu darta create bay leedahay create outsourcing mar hadday tiraahdo meeshii ay wax ku qori lahayd ayay helaysaa ilaa 80 haween shaqaale ah ayaa dowlad wadaaga Soomaaliya waxa ay
udhoofisay dalka Sacuudiga. Waa war cusub wey moogtahay. Outsourcing baa laga hadlayaa, shaqaale dibad loo diro ama loo dhoofiyo. Shukri intaasay ku dartay. Shukri intaas hadday ku dartay, aniga ayaa imaanaya edit baan leeyahay. Outsourcingka ayaan rabaa waxa Shukri ay ku dartay wax ka duwan inaan sheego. War kala soo kordhay 80 maaha, 80 kaliya maaha, 200 kala haddana maalinka ka dambeysa la qaaday. Sidoo kale ilaa 200 oo haween shaqaale ah ayaa waxaa loo dhoofiyay dalka Sacuudiga. Walaalayaal and so on. Qof walbo yimaada ama soo gala koorsadan cilmi baaristaas ayuu ka qayb qaadanaya. Cilmi baarista waxaan ka sameynaynaa human resources, outsourcing, iyo haddii alla ku roon yahay muxuu ahaa haddii alla ku roon yahay. Walaalayaal, bal wadashaqaynta igee. Wadashaqaynta hal kolom, hal qayb baa iyada weli aan waxba lagu darin. Cilmi baarista ayaan joognaa. Cilmi baaristu waxa weeye small business failure in Somalia, waxba laguma darin, wax macluumaad kuma jiraan. Labadan meel macluumaad baa ku jira. Cid walba soo gasha waa geli karta edit bay leedahay. Kan ku dar haddaba below, create ka ku below. iga raalli ahaada walaalayaal, xoogaa qadka ayaa igu yara culus. Raalli ahaada wuxuu igeynayaa meel aan awoodi karo inaan idhaahdo wax ku dar. Weli qadkii baa culus. Marka apologize baan ka bixinayaa arintaas, please apologize baan ka bixinayaa, laakiin waa iisoo baxay ugu dambeyntii. Waxaan leeyahay haddaba walaalayaal, si small business failure in Somalia si aan warbixin ugu daro, create baan leeyahay. Waa fakta hore unbis, fakta hore. Qof walbo naga mida ayaa creationka samayn kara, aniga keliya maaha, aniga administratorka keliya maaha, qof walbo oo ka mida course participantiska ayaa wax abuuri kara. Anigu creationka samaynaya, qof walba ayaa wax edit garayn kara ayaan ka wadaa. Ilaa 20 dukaan, 200 oo dukaan ayaa waxaa ay ku musallafeen magaalada Boosaaso. Way musallafeen, waa kaceen, waa la xiray, albaabada la isugu dhuftay. Waa small business failure-ka ayay ka mid tahay macluumaadka. Haddaan ku guuleystay intaa inaan sheego, waxaad moodaa halkan war baan keenay. Hebel kala imaanaya wuu idhid garaynayaa, hebel kala imaanaya wuu idhid garaynayaa, and so on. Walaalayaal, haddaba saddexda mowduuc aan cilmi baarista ka sameynayno dadyo kala duwan ayaa wax ku daray. Dhammaan course participantsku way imaanayaan, edit bay ku cabayaan iyagu, edit. Waxa ku jira hadday doonaan waxbay ka bedelayaan wixii qaldan, hadday doonaanna waxbay ku darayaan. Mowduucan edit buu leeyahay qofkii soo galay. Human resource management issue oo Somali level ah waxuu ku darayaa, ama wixii hore ku jiray ayuu wax ka dhimayaa. Wuxuu oranayaa tusaale ahaan shaqaalaha la eriyo soo xaqiijiyey, shaqaalaha waxa weeye laga eriyay xarumaha waa 80 buu leeyahay. Waa editing buu samaynayaa, safe buu leeyahay, and so on. Qof walbo course participantiga Wikipedia sidaas waa loogu shaqeynayaa, books waa lagu soo saaraa, articles waa lagu soo saaraa. Waxaan aaminsanahay halkaas inaan si fiican u fahannay shaqada Wikipedia lagu qabanayo, ama faa'iidada weyn ee Wikipedia u leeyahay course participantiga ama ardayda. Walaalayaal, wixii aad fahmi weysaan mowduucan abuurista Wikipedia-ha, waxaan idinka codsanayaa inaad su'aalaha iisoo dhigtaan meelaha loogu talagalay, ama aad iisoo dhigtaan haddii alla ku roon yahay aqoon isweydaarsiga ah. Intan casharkan mid la mid ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.